golaha sharafta leh wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha mudan gudoomiye doodda ku saabsan sharciga qaxootiga iyo magangelyo doonka ee wasaaradda arrimaha soo gudbisay waxaan rabaa bis inaan toosin yar ku sameeyo point of order aan qaatay waxaan jeclaan lahaa sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad waa daabacan yahay qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxaa la yidhaahda hindisa sharciyeedka markii hindisa sharciyeed la soo gudbiyo waa inaad maskaxdaada ku haysaa xeer hoosaadka xeer hoosaadka cutubka sideedaad qodobkiisa 48aad faqradiisa 4aad intaas markaad iskor saarto akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha dooda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeedada hindisa sharciyeedka mabaadi'da guud iyo ujeedada hindisa sharciyeedka dhinacaas ujeediyaha hindisa sharciyeedka waxaa loo ogolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindisa sharciyeedka si waafaqsan qodobka 2aad iyo 3aad ee dastuurka wax ka bedel lama samayn karo akhrinta koowaad sideedaba dooda akhrinta 2aad iyo dooda akhrinta 3aad ee xildhibaanada golaha shacabka waxa ay quseysaa wax ka bedelka sharciga ee quseysaa waxaan rabaa intaas marka inaan ku daro qofka xildhibaanka ah haddii ay ku soo dhacdo afkaar hadda xildhibaanka iga horreeyo kale soo jeedin waxa la yidhaha mooshinaa jira haddaad rabto in haybsoocad muushin laga sameeyo soo qor soo jeedi laakiin waxaan islaynhaa isku darin dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inteenna badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha u ku dhawaajiyay waa soo marnay waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool horta annagaan hadda harse weynay yaa nala soo hoyday horta 40,000 oo qaxootiya joogta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha 40,000 buu yiri mise 40,000 40,000 buu yiri 40,000 baaba hadda joogta ma iska daynaa sabahlalana iska ahaadaane mase sharci baa loo sameeyaa wasiirku intuu sheegay ilmaadii reer waa in sharci loo sameeyay horta marka waxaa la rabaa wixii oo yaagan waaba taagiyi dadku waaba joogaane nina hadda kor wuxuu yiri alin soomaaliya gacmo sheeya ku jira xad ka sheegay yiri gacmo sheeya lugoodiyaaba joogeen waaba taagiyi ayagoo buud watee qaxootiga horta waa joogaane qaxootigii saanliyeelin kan number 2 qof walba oo soomaaliya waa qaxay kanaduu jiraa ameerikuu jiraa intuu jiraa dad walaalaheenu aan noo soo qaxay oo duruufu noo keentay wuxuu ku leeyay maxay naga soo dooneen oo adiga maxaa ameerika ka doontay adduunka daafihiisa qof soomaali oo qaxootiga meelaad ugu tegaya lamaar cunsuriyadda aan iska dayno waa khalad qaxootiga ha la soo dhaweeyo sharciga ha loo ansixiyo miisaaniyadda haddaa annaga awoodna aan bixinno haddaana awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegaya aday iyo dad baaba la daba taagan khayru maanic ha noqon in ilmaadii reelo dadkii hadda waaba joogaane waa maasantiin intaasaan aan rabay inaan ka jeedi.